السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل معان داوضي المل والبنغة داواني سان كسور دوادة برامش كيني تطبات الله هاي مرتي امد وتطبات كيبها المركة داواتان شاشرة التلفزيون كمدا حبنان ستار تي في برامش كان على بو حايدين سوصارة داوضي الله لكن ديك لسعود سيساني وفيس عبد الله هي تطبات والب داواضي الله وبرامش كان سوالي دين قادي جينا كاي برشد دين تحكي جيني eta washaba dhawaan kula ogorti barnaamijkaada magacaaga ugu bilaabay soo dhawahay dhamaanteen hay taa waa afmad magacaaga Cali Balleela Cali Balleela ha ya ya galab wanaagsan galab wanaagsan galab wanaagsan Cali Orgi waxa aad sheegtaa jacaylku muxuu yahay jacaylku waa tareenka bini'aadamka weeyaan de taa xilliga isku baahan yiin inay iskuursadaan waa intaas Allahu Cali Orgi ya يا ها وحوي يا وح مت بنادك كل شرتون دي أيوب كي ما تجعل قصر عين يا هدو قصر عين ها نبي كشك شيء كرنا يا جوا سيدا ما تسمي هذا قصر دوم كل عارين تبرم شكادي كم مجا عاجي كبلاوي ده ويا عبد الشهيد أحمد بلاي هذا قلبه ناكسن شو ما تبغى ناكسيات بوه بوي يا هو عين ما أحمد سعيدو إن بدن وح عبد سعيدو إن بدو حين ما قال jaayil ba jira bal jaayilku muxuu yahay jaayilku jaayilku waxaan si waa de aragtida uu qof aad in aragtay de aad in dhaa ka jaclaatay de taa weegto ma tilmo la ku soo dhacay ha de waa uu jaayilku waa lafa raacaban jira markaas sida weegay lafa ya siin ku soo dhacay ya ruux siin jaayilku ku soo dhacay aniga jaayilku wax jira de waa jira uu ku dhaca dadka de jira ha de waa jira ha aadad maasan taa dargal wanaagsan ba ku leeyahay ku soo dhawban ku leeyahay walaal barnaamijka murtiye baad ka baxay TV ga Star do magacaaga ay ku bilaabaya Axmed Aydin Madar Tiiri walaalaha ma madar hay ma sha Allah wax dhig jago fi ay ma sha Allah weeyaan farxad iyo dadka tuska wal ya isbakar garabaya wal wax hadii shaqta wax markaad ooyo kula ooyaya hadaad qosashana kula qoslaya wax kula ooyo kula qosaya ya baa nafto tamaa kulay ha taamde taasan firay wax ka xaal kale wajir way su'aal kale ku idinaya waxay nagu soo noqnoqday mar walba halka jacayl kale raahdo jacaylku ma wax jiraa muxuu yahay wuu jiraa waa shay jiraa qof kulka goor isoo niyiisaday wax alaabta niyiisa baa leeyahay tu qalbi saniim ya kulka goor isoo niyiisaday qofkii baa qofku wax ku dibaaxay weeyaan ya marka waa xil ayuu haada jiray oo qofku ku noqnoqdo dhaawac ya dumbe duwid ma u dhacwaan ogaaday mid ay ha marka waa sidaa tii iska gareen way atad ma tan tagar wanaagsan bakle ugu horrid walaal ku soo dhaban kulay barnaamijka adiga magacaaga ku bilaabaya walaal ku dhawaa fiisa magacaygu Cabdiraxmaan Salaaban Kuure ma kastan ma ku dhawaa way walaal ma aamisha barnaamijka tii ku mahadcelinaya mar saddexaad iyo mar labaad ba waxaad ii sheegtaa walaal Cabdiraxmaan baarka la dhaa jacaylku inagu soo noqnoqdaa mar walba ma qalnaa talo jacaylku muxuu yahay sama jiraa jacaylku ma jiraa walaal maas ma laga maamalaayo dii qof ku dhacay ma horta ka sheekay moogta iyo abanadi waxa saabun ba laga maamalaayo laakiin wadi qaxqada dadka ku dhacay ba sheegay moogta marka qaar ba dhahaa waa hanuun qaar wax dhahan waa farxad qaar ba sidoo ugu jawaabaan marka qaar ba soo ku soo maray weeyaan oo masuulad u jira ya jacayl walaal waa jira mana jiro waa loo dhex kartaa dhexaya ha taasan filayaan su'aal kale walaal ku idinaa hadii sheegta heesta calanka Soomaaliland isma ku waar abaanki sameeyay ama midhaha iska lahaa filmigiisa noo sheeg walaal horta dadku su'aasha dad bigriyaan laba abaan waa weyn bidhaan baan midum sameeyay laakiin ninkaan u badinayo waxa weyn xashiq muumina dhaw ha laakiin dadka qaar badan xasmi bisbaas soo suugna inaan xaristaa waan ha ka aha laakiin aanu wadan tii ku adkisto xashiq muumina sameeyaanay aad bad maatsan walaal ku soo dhawan kulay ugu horinti barnaamijka adiga magacaaga ugu bilaabay galab wanaagsan oo kulay ugu horinti wala harta kala lumida magacaygu Cabdikariin aad iyo aad u dhawayn garad xaal iyo diin saash Cabdikariin wala raxmi ashur walaal way Cabdikariin galab wanaagsan maan markala kulay Cabdikariin heesta calanka Soomaaliland ee sama kuwar abwaankii sameeyay bal midhaano shee xal ku dhaxaatay iyo su'aal heesta calanka Soomaaliland ee sama kuwar ha bal abwaankii sameeyay ama midha iska lahaa noo sheeg abwaanka sameeyay wallahi abwaanka garanay garmis
garanayaa weenka ha okay su'aal kale ku yidinaya waxay nagu soo noqnoqday baalka jacaylka la raaxdo talo jacaylku muxuu yahay jacaylku deewa wax jiro ka yimaa xawiyada maran warka ee run ahaantii waa wax jiradi qofka bilaadanka ku dhacade aniga kullay dadka horta waan dareemi karaa jacaylka dadka marka wax lay jacaylku wax jiro bilaadanka ku dhaca qofka bilaadankaana qofte oo qaab oran kara qofte bilaadanka jacaylku wuu fureebadeen dhowr nooc kala baxaa qof mid walaaltinimo iyo mid kale tabade markaan waxaan leeyahay jacayl wax jira ha dad maartay galab aan maqlay haye walaal galab la kusoo dhawan kulan ka horinta barnaamijkaaga magacaaga ku bilaabay galab wanaagsan horta u qulay galab la mid walaal magacaaga Shafi Salaaman Salaad waad ku maasantay soo dhawin galab wanaagsan walaal joog gudi aad buu degan yahay walaal xarad oo okay wax isleegi way su'aal ba ku diinay xadi shaqtaa marka jacayl kale raahdaa oo nagu soo noqnoqdaa mar walba wax jira iyo wanu jacayl ka de wada aragtay dad badan baa laga falanqaysi suugaanta sheegtay dad u dhintana wala sheeg laakiin anigu niyo runtayda shakhsiyadeed ma aaminsanayn jacayl jira ha waa xaaladu waa iska nooc ah waa ka hadii ugu laga yaabno aad oo iska alxamdulillah laakiin saanu san aaminsanahay di ya wax jira ma aha okay su'aal kale ku diin xadi shaqtaa afgaanki sameeyay heesta calanka jamhuuriyadda Soomaaliland ee sama ku war oo midaha iska lahaa wuxuu ahaa Xasan Sheikh Muumin waa saman ku war si riyaal in kiina soo gelin noo asaay digis ningaasan filayeen waha ha ma tirid bakula walaal ay walaal mudan ku soo dhaw walaal barnaamijkaadii go magacaaga ku bilaabay galo wanaagsan oo kulay oo ku soo dhaway walaal magacaaguna waxa weeye Cabdiraxmaan Xuseen Liban lagu maqnaan istaab waan mudhigistay iyo biryaan yaraan aad guurtaydi waxa markan iskuulka ku heejinay jawaar waxaan ugu ka dhigisin maayay wax aad ila kaal sidii umugu cunay ugu baxayoon isugu baxay way mudhigisto hadii sheegtaa heesta calanka Soomaaliland ee sama ku war abwaanki sameeyaa midha iska lahaa iyo waxaan umaleynayaa horta abwaanka siinu dhintan umaleynayaayo bilba hebel magaciisa iga baxsay hebel diiriyo sooran baa loorin jiray abwaanka gowdi en waxaan ka mid ahaa howladii waa bari hore ayuu ka mid ahaan jiray ana hubaa way yahay waxa dhigtaa su'aal kale ku diinayaa baa kala dha jacaylku waxa nagu soo noqdo markastaan maqalno wuxuu yahay jacaylo horta jacaylo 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 jacaylku horta meel laala iyo horta meel ku sidaysan yahay oo adigu aan anigu soo saaro ma jiro waayo de jacaylkan aad aniga iga sheekeynaysa wax geedkaaga gaarsiisan ma waa reality markii hore wallahi isu shukaansa aragtidu iska waa inta la sar kumbalay isu shukaansada hadhowna af kubad juglaysa siya guriga baa la isla galaa bis waxa ka dambeeya dama weyn halka lagu waraabo weyn la kala tago dubaaliga la kala raaco la suurada tii xaq uu ka jiraaba jacaylka wala iska dhoobdhoobaa reer galbeed iyo baa dhoobdhoobayn diday waxaan isku yadeeyaynaa haddii ma tuntaa barnaamijka adigu magacaaga ku bilaabay Cabdiraxmaan Xasan Cabdullaahi oo ku dhawayd galab la mid ah maqribi yaa milicda kulayl wallaah way waxa aad sheegtaa waxa nagu soo noqnoqda baalka la dha jacaylka jacaylku muxuu yahay tan kaasina gaarin dhermeeban waxaan jacayl ma jiro jirkun baa isku baahan garansa yaa arire fagaas taqoota qoota nayee oo ki maxaa salaam aan laatay yaa ma dhaafo aba jirno tewa adu wa yara masiide iga heli dad ma soo dhaafay waan kulay goorinta barnaamijka adiga magacaaga ku bilaabay galab wanaagsan oo kulay waan dhawey walaal magacayga wax la yiraahdo kiisa faraxsan way wax aad sheegtaa baalka la dha jacaylku nagu soo noqnoqda mar walba baalka la dha jacaylku nagu soo noqnoqdaa ha wuxuu yahay la dha jacaylku soo noqnoqdaa somali wallahi ma karanayo laakiin aniga jacayl marba ku dhacayo ha code markii dowlad mar labaad naygu ma soo noqon ha ki ku dhacayna waan ka waxaan ku wareeyay ya waxaan jeclaabayna code toonintii noo wada joognaa ha ha code toto jacayl ku markaa inta wax dhaafsiisan maayo ha su'aal kale ku yidina hadii sheegtaa wax markaad qosasho kula qoslaya wax markaad qosasho kula qoslaya haddii uu idin kula ooyay haddii idin kula ooyay wallahi taam karnay laakiin dee waa musawirkaaga mar waxa nagu soo noqnoqda mar walba baalkan jacayl kale raahdo jacaylku muxuu yahay talow jacaylku wallahi
aanu saayra meesha waxa weeyaan warag walaal waxa weeyaan jacaylku hadaan ka hadlo jacaylku waa wax horta markii hore qof markuu arko qofka indhahaas uu kala magarato qof markuu arko indhuhu markii ba dareen waa dareen waxaan magarato dareenkaas markii ba wuxuu dirayaa from to indhaha from to qalbiga qalbigu u diraya ma garatay marka waa dareen weeyaan indhuhu markay arkaan qofkan markuu qofkii u cajabiyo qalbigu u diraya aniga wallahi dhawaan aan kaa kiilaynu boodheri weli musoo marin jacaylkaas ma jecla kusoo dhawaan kuleeya barnaamijka murti madaka baxa tv staarada magacaagii ku bilaabay gala wanaagsan ku leeya marka hore ku dhowya magacaygu waa yaasiin cabdi yaasiin usaal ba kuweydiina xadi sheegtaa wax markaad qosasho kula qoslaya haddaad uydana kula ooya wallaahi su-aashaas waxay la tahay dawa nafteeduma marna ila oysa marna kula qoslaysa iyadunba haddaad murugoytana kula ooyaysa kula murugoonaysa haddaad lacag heshina kula farxaysata marka waa naftaada wa ha way su-aal kale kuweydiinayaan in badan waxaynu ku soo noqnoqda baalka jacaylka la yidhaahdo jacaylku muxuu yahay talow miya uu kelmadda jacaylka waa maqlaa anugu garab mahayo waa maqlun leh ya jacaylka waa maqlay laakiin dee wax jira ma yaqaano wax jira maah ya dadku waa iska odhada jacayl bay ku dhahay laakiin aniga dee weli arday ayo waxnaigu muuxin haddii gu maqnaadaan adee waan wasolof garanna ya xilkiisa raadinna jacayl ma aamisan aadbaad mahadsantay walaal ugu hore intii kusoo dhawaan ku leeyay barnaamijka murtiyi madaka baxa telefishinka istaarado magacaagagu bilaabay magacaygu waa tiiriye maxamuud diiriye oona ku dhowa ninkayga lama yaraste nin weyn bay waayo waxaad ii sheegtaa heesta calanka soomaalilan sama kuwaar abwaankii sameeya oo midhaha iska lahaa horta abwaanka awogii buu ahaan jiray haddaan isku dayo wuxuu noqonayaa waxaan filayaa maxamed woogin yahay awogeydii marigaa awogeygii ila dhacday inaan dhilooway ila dhacdaba su-aal kale kuweydiinaya waxaad sheegtaa baalkan jacaylka la idhaahdo wuu nagu soo noqnoqdaa mar walba bal muxuu yahay ota jacaylku waa balaayo berigu igu dhaco waxaan jeclaada mid jahayada noo shaqayn jirtay iskhilaafin ooyo ooyo eriso mid kale imkana loo keenay taasaan fulinaya ka waxaan odhanayaa baalko mid wacan aaaa ii jaariyadu mataanay dhashaa arayada lagu meelaystaa ya waxaa ii dee mataanahay dhashaa waa iiyo laba mataanamataanaha la xusha waataay daawadayaal haddaan intaasi kaga soo laabano saddexdii su-aalood toddobaadkan oo filaya inay ka xiisa badnaayeen kuwii hore haddaan usoo laabano daawadayaal qaybteena labaad barnaamijka oo ahayd saddexdii su-aalood iyo jawaabo ugu saxdaha su-aasha koobaad daawadayaal waxay ahayd jacaylka maxaad ka aaminsantaa mise talo ma jira qof balde wuxuu odhanaya qof maba jiro wuu jiraa anuu igu dhacay way wada arkaysan daawadayaal taas iyada falanqayn ma baahna su-aashana labaadaa noo soo qabto daawadayaal ay sheeg wax markaad oydana kula ooya markaad qosashana kula qoslaya qaar badan ba odhanaya waa naftayda waa laakiin su-aasha waxa way ka duwan tahay waa muraayada dabcan dad isku eegtay dee marka adaa ka dhex muuqanayo mar walba qosashadna waa adigii uun markaad ooyeysa dabcan waa adigii uun su-aashana labaad saddexaad u dambaysa daawadayaal aan idhaahda e waxay ahayd sheeg abwaankii sameeyey ama iska lahaa midhaha heesta calanka somalilan sama kuwaar dad badan baa gartay dabcan abwaan xasan sheekh muumin haddaan intaasi kaga soo laabana daawadayaal waxaan soo garnay ku tiya gabagabadii barnaamijka barnaamijka alaba waxa igala qayb qaata qayb ilxaadlana ka qaataan la-aantoodna suurto galeen waa kamaradii axmed qani farsamadii editek injineer soomaali barnaamijka waxaa ina soo codsiinaysaa anigu faysa cabdilaahiya intaan barnaamijkan barnaamijna mida ku kulmi doono waxaad kaga tegayaa sidaayo nabadgelyo